kunda kono qoti gelo dhalo bana bila amran ska imaanay ma de gel di lahay gash Kasidaw. Ab. Haga tuulo dan kaso soconaa. Eh. Jidka meesha looga leexanay inaan naqaano jidka noo istaagba. Aya waa xarun aan ku jiraa anaga xarun xarun sama garanay. Ah jidka noo istaagba kii. Aya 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 aya. Saahib yaa loo dhunnay. Hadda si dhaad ka noo sheegay jidka inaan la istaagay.